iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xogeysanayso abaarta kulul ee ka jirta gobollada bariga Soomaaliland ayaa hay'adda Tamkiin Foundation oo kaashanaysa hay'adda OIC waxay deeq raashin oo ballaaran soo gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaan gobolka Saraar deeqda raashinka ayaa waxaa ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen boqortooyada Saudi Arabia gaar ahaan marka Sulmalik Salmaan liqaasati wal a'maal al insaniya waxaana deeqdan raashinka ka faa'iideysan doona in ka badan 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar waxaana goobaha kala duwan ee raashinka lagu qaybinayo ka hadlay xubno ku hadlay afka hay'adda Tamkiin Foundation iyo waliba hay'adda OIC waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen dadkan jiraysan bismillaah ilaahay baa mahadle subhanahu wa ta'ala inuu suurta galiyay maanta inaan soo gaarsiino halkan cuntadan aadka وقيمها بدن هي سوق جرت الدقيق ذا سنكرتا بريسكا فاصولا ذا يو تمر يسلي ذا عنت ذا لغو كرصده وعنت أدو قيمة بدن وينوجا قتمت مركز ملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية أدو بهت سنة هاي مركز كاس جرتاي ومد مسلمين تأهل كان كل بن أباروه أدك وديشان إنه سوق جارسيو marka waxaan u mahadnaqayaa inta ka wada qayb gashay hawshaas in ay fusho laga soo bilaabo markaz malik salmaan oo raashinka inoo soo gudbiyay dhamaan dawladda Soomaaliland madaxweynaha ugu horeeyo axmed maxamuud siilaayo gudiga abaaraha heer qaran heer gobol intaba oo isgarabsaday waan u mahadcelinaynaa si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adda OIC oo aanu daladeeda ku jirno ama ku midaysanahay annagoo ah hay'ad maxalli ah oo dalka ka shaqeeya waxa raashinkan 30,000 oo qoys oo in la gaarsiiyo dhamaan jamhuuriyadda ka qayb galaya lix hay'adood 30,000 oo qoys oo gobolkan waxa kaga soo hagaagay Saraar 2,000 oo qoys waa goobtii labaad oo ka tirsan deegaanka Aynabo gobolka Saraar waa meel miyi ah oo lagu magacaabo qaraaro halkaas ayaan maanta ka qaybinayaa raashinkii uu soo dhiibay markiis Malik Salmaan lil-iqaatati wal-a'maal insaaniya oo bariyahan ba socday waxaan rabnaa si gaar inaan ugu mahadnaqo anigoo matalaya ururka iskaashiga islaamka OIC iyo hay'adda maxalliga ah ee naga hoos shaqeysa ee la yiraahdo Tamkiin inaan si gaar ugu mahadnaqo halkan guddiga abaaraha ee Soomaaliland oo si gaar u fududeeyay halkan qorfaha ah omiga inuu raashinka soo gaaro xilli aad lagu baan ageesta kale kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed gudoomiyaha gudida abaaraha gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Salabaan isuduwaha wasaaradda dib u dejinta gobolka Saraar Deeq Salabaan Axmed Ilaaye ayaa ka mahadnaqay deeqdan raashinka ee la soo gaarsiiyay dadka abaaruhu saameeyeen waxaanu leenahay raashinkan dadkii loogu talagalay ayaa loo qaybiyay loona si fiican baan u qaybsadeen waxaanu leenahay dadkii soo bixiyay sadaqadan dadkii soo bixiyay waan ka gudoonay maasha ka soo saarteena ilaahay xasanaad wanaagsan haydu ku bedelo waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadan hay'adood saddexdan hay'adood hay'adda Saudiga boqortooyada Saudiga iyo OIC oo Islamic Relief iyo maxay ahaytay Tamkiin oo iyaguna runtii si fiican u la shaqeeyay waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa jamhuuriyadda madaxweynaheeda Soomaaliland gudiga abaaraha iyo cid kasta hawshan si tabantaabo uga soo shaqeysay dadkii hayeena way keeneen kuwii baahnaana way qaateen waxa kuntii lagu qaybinayaa gobolkan 2,000 oo raashinka Saudiga ah aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa boqorka Saudiga ee boqor Salmaan ee soo bixiyay caawimadan iyo warada ka wakiilka ahayd Tamkiin iyo SSC aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa halkan aan joogno maanta goobtan aan ku qaybinayno raashinkan oo ka kooban 16 kam oo aan ugu talagalay deegaankan qararro inaanu ku qaybino raashinkoodii maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa boqorka Saudi Arabia iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siinaanyo oo si labaduba midna uu soo bixiyay ku soo deeqay midna uu deeq ka doono dadkan uga doonay oo ku soo guuleystay inuu dadkan soo gaadho hantidaasi aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxaan uga mahadcelinayaa oo kale dhammaan baheedaha ka soo shaqeeya hawshan ee maanta bacadka nala taagan Tamkiin iyo OIC oo labaduba waqtiga maraya dhulkii goobihii reer miyiga ay ku noolaayeen aan magaalada u dhoweyn raashinka waxaan ugu talagalay inuu dadka reer miyiga aan kaliya siino
ودتك مجالي كدكان أيانا ما تبيه شجعان مجالي شجعان رول بس كدكان إنك استودت كي ودمانتي سحولا كنولي هاي وأنا دامين با مين ودم بنتي ندتك كذي السنة كنا الجواب هم بادية هاي لجارسية دق در راشين كا يا ولا له ده بقرتو السعود العربية هاي ده سو جارسية دق ده لوقا مهاد نقي وحنا الشجعان إن الدق ده نسو جار ده الحين لا يباهي ونقبين marka hore ilaahay baa mahadle marka xiga waxaan u mahadcelinaynaa boqorka suuudiga waxaanu raashinkaas waan soo gaaray markaana waan qolada raashinka nagu soo deeqday boqorka suuudiga hay'adaha noo sidaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa marka hore hadda koobay ilaahay baa mahadcelinayaa marka xiga waxaan u mahadcelinaynaa qolada suuudiga arabiyaanka ee soo gaartay deeqdan deeqaas weyn soo gaadhay waan ku hayna waanaga ku farfadhina dadkii abaaru saameeyay beerta ay ugu aad iyo aad ugu sii dareen waxaan naqaynaa boqorka suuudiga iyo hay'ada raashinkan soo gaarsiiyay ilaahay ka tisaasi salaban ilmi saciid salaban kiko fogaan araga xorta star tv aynaba